الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دمانك سوق بكلاش شركة أو دارنا أو دتشجع يسكو حرنان تصندوق هرمان تدلن يردا يو حيدها عالمي جا يو كو غربة مدوبي يو كو محلي جا يكشق يا رما هدلن يردا يو شق أبورك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kulankan oo hal maalin ahaa alxamdulillaah wuxuu noogu soo gabagabeeyay guul iyo madadaal waxaan rajaynayaa wixii halka ka soo baxay iyo qodobada muhiimka ah ee laga dooday in ka saduq ahaan wixii atala noogu soo jeediseen iyo tusaale iyo taageerada inaan fulin doono in idinkana waxaan ka rajaynayaa sidoo kale xayaalihii halka laga soo jeediyay aynu ka wada shaqaynaynay in idinkuna aad xafiisyadiinni aad kula noqon doontaan marka wixii ka khuseeya aad idinkuna hirgelinteeda iyo meelmarinteeda aad yeelan doontaan waxaa kolley ugu muhiimsanaa oo ahaa kulankani sidaynu sheegnay isku xidhnaan waxaa kolley noogu jirta qorshaha ka sanduuq ahaan sidii horeba loo sheegay dowladdu waxay ugu jiraa prioritieska ama hortabinaha koowaad in dhalinyarada dalka shaqo abuur iyo taageero shaqo abuur loo sameeyo in wacyigooda shaqo abuur kor loo qaado tiyota laga duulayo markaa waxay dowladdu goosatay oo madaxweynuhu ku hoggaaminayo in miisaaniyadda qaranka loogu daro sanad walba qoondo loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada sidoo kalena hay-adaha ka shaqeeya iyo ganacsatada ama private sectorka kale kala duwan ee ka shaqeeya arrimahaas in meel la iskugu duwo oo dadaalada socda ee shaqo abuurka dhalinyarada sida ugu habboon looga faa'iidaysan lahaa la helo siyaasadaheeda tiyo markaa uu taa ka duuliyo sanduuqu waxaa u qorshaysan qorshaha dhow inuu soo saaro istaraatiijiyadii lagu maamuli lahaa shaqo abuurka dhalinyarada dalka oo dhowaan haddii la idhaahdo aanu filayno in consultation workshops ama maxaa kulamo tashi in aanu idinku yeedhno si aad gacan uga geysataan oo aanu rajaynayno haddii la idhaahdo inaad qayb libaaxle ka qaadan doontaan sidoo kalena waxaa noo qorshaysan dhammaystirka iyo diyaarinta hagaha maalgelinta dhalinyarada oo waxaa laga yaabaa inay hagayaal kala duwan jiraan markaa sidii loo harmonise garayn lahaa kaasina qorshuhu noogu jira isna taladeeda waxbaa laydinka weydiin doonaa haddii la idhaahdo waxaa kaloo aanu kolleydi ka fadhinaa iyadana in coordinationka iyo isku xidhnaanta ku saabsan arrimaha shaqo abuurka dhalinyaradeed wadaan inaynu iska kaashanno iska garab siino idinkuna aad naga garab siisaan sidii waxa weyaan coordinationkaas iyo isku dubaridkoogu uu markaa noogu hirgeli lahaa kolley waxaa dooda fiican oo wax koola ayaa halkan ka dhacay waxaan rajaynayaa in labadeena garabba aynu wixii halkaa la soo jeediyey sideeda u fulino haddii la idhaahdo